Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa ku baaqay in ciidamada militariga laga saaray magaalada Muqdisho oo ay ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa ka soo horjeeda. Safiirka ayaa qoraal ku daabacay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in magaalada Muqdisho oo lagu kala qaybinayo maleeshiya ama ciidamada amniga oo ka baxsan qadka taliska aysan caawinayn shacabka Soomaaliyeed. Berlanga ayaa ku baaqay in cid kasta oo doonaysa inay kaalinta uga ka qaadato doorashooyinka dalka ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku taageerto shaqooyinka muhiimka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa axaddii 25 Abriil soo galay ciidamo ka tirsan militariga oo sheegay inay diiday in muddo kordhinta uu sameeyey golaha shacabka, kuwaas oo kadib ay dagaalameen ciidamada kale ee dowladda. Inkastoo golaha shacabku uu ka laabtay muddo kordhinta, islamarkaana ra-iisul wasaare Roble uu ku baaqay in ciidanku ay ka baxaan caasimadda kuna noqdaan xeryahooda, haddana weli ciidamada labada dhinac ayaa ku wada sugan gudaha Muqdisho. Roble ayaa weli wada dadaalaya kulamo la xidhiidha sidii ugu guuleysan lahaa in ciidanku ay ka baxaan caasimadda Muqdisho. Maxamed Cali, Aden Telefishinka, madaxa bannaan Star.